Robert Emerson Landisburg wuxuu ahaa sawir-qaade Mareykan ah. Qaraxii buurta St. Helens 18 May sanadkii 1980 sawir-qaade Robert halkaas ayuu joogay. Wuxuu dhowr mayl u jiray fooda sare ee buurta, isaga oo sawir ka qaadaya. Waxay ku qaadatay dhowr toddobaad ka hor qarxitaanka fulkaanada si uu sawir ahaan u diiwaan geliyo isbeddelka fulkaanada. Markii buurtu qaraxday, wuxuu sawiro ka qaadayay daruur dambas ah oo si degdeg ah ugu soo aadanay. Wuxuu sii waday inuu sawiro qaraxa ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ee suurtagalka ahayd. Kadibna wuxuu ku dul seexday boorsadiisa si uu jirkiisa uga dhigo gaashaankii ugu dambeeyay ee uu ku badbaadin lahaa waxa ku jira boorsada. Wuxuu naftiisa halis u geliyay sawiradan idin muuqda. Wuxuu rumaysnaa in aanu ka baxsan karin qaraxa fulkaanada si uu naftiisa u badbaadiyo. Sidaa darteed, wuxuu isticmaalay jirkiisa si uu u badbaadiyo sawiradiisa. 17 maalmood kadib, meydka Landisburg ayaa la helay isaga oo ku dhex aasan dambaska, boorsadiisa dhabarkana ay hoos taalo.